dowladda Kenya ayaa joojisay dhammaan diyaaradaha ka taga Soomaaliya ee yimaada dalkaasi marka laga reebo diyaaradaha qaramada midoobay iyo kuwa gargaarka. Diyaarada sida dad shacab ah oo u socda Soomaaliya ayaa la hakiyey, iyada oo tallaabadana ay Kenya u qaadaysa sababo la xiriira qaadka Kenya weli xayiraad uu saaran yahay. Warkan oo ka soo baxay eedada duurista ee dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in laga bilaabo 11 May ilaa 9 Agoost la hakiyey dowladmadeedii Soomaaliya. Right now here on KT News Center, it's a breaking news. I'm just about to give it to you right now. It is that Kenya has banned with immediate effect all flights from and to Somalia. This comes days after Qatar brokered a breakthrough that saw Mogadishu and Nairobi restore their diplomatic relations. Now, sources are actually telling KT News that it is an order from the government and no reason has been given as to why the flights have been banned. That is the breaking news that we've just received right now about the Kenyan government giving that decision directive that it has banned with immediate effect all flights to and from Somalia. Remember, the decision by the government comes days after Qatar brokered a breakthrough that saw Mogadishu and Nairobi restore their diplomatic relations. And sources tell KTN News that it is an order from the government and no reason, absolutely no reason, has been given as to why the flights have been banned. And let me just repeat the breaking news that we've just received now. It is about the Kenyan government making that decision with immediate effect to ban all flights to and from Somalia. And this comes just days after, you know, remember that Qatar brokered a breakthrough on Thursday last week that saw Mogadishu and Nairobi restored their diplomatic relations. And sources tell KTN News that it is an order from the government and no reason has been given as to why the flights have been banned. And remember, this is not the first time we're having this breaking news about Kenya and Somalia. Remember, Somalia is accusing Kenya of meddling in its political, you know, decisions when it comes to elections that have been that are supposed to be conducted. We also have that maritime dispute in terms of the border when it comes to the ownership of the water. And so that is why even Kenya had a case, Kenya and Somalia had a case at the court, at the international court, but Kenya last minute decided to withdraw from that case, just leaving Somalia to move ahead with that case. So we wait and see the reason as to why the government will come, you know, and tell Kenyans that we will no longer be having a flight into and from Somalia, just coming days after, you know, there was a deal that was brokered through Qatar between Kenya and Somalia last week on Thursday. Talaabadan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii labada dal ay sheegay inay soo wada ceshadeen xiriirkii diblomaasiyadeed, balse hay'adda dowladda Soomaaliya ayaa maalin ka hor sheegtay inaan la fasaxin qaadka ka imaan jiray Kenya. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil Group.